maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga garmaqalka gacan ku dhigle Xuseen Maxamuud Macde oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xuseen Xasan Maxamuud ayaa dil bareer u geystay Allahu naxariistay Shaafici Maxamuud Xaashi oo ahaa taliya kooxaad ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dilkan ayaana ka dhacay xaafadda Al-Cadaala ee degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir 7 bisha November ee sanadkii tagay 2024. waxaana dilkan yimid kadib markii Allahu naxariistay Shaafici Maxamuud Xaashi uu isku dayay markaasi inuu ka celsho Xuseen Xasan Maxamuud oo markaasi u gacan qaadaya walaashiisa ka weyneyd soona korsatay. waxaana Allahu naxariistay Shaafici Maxamuud uu ku amray Xuseen Xasan Maxamuud inuu qoriga dhigo isla markaana uu hogaansamo amarka taliyaha. hase yeeshee Xuseen Xasan Maxamuud arrinkaasi waa uu ka biyadiiday wuxuuna taas bedelkeeda marxuumka iyo 3 askari oo karo la socotay uu ku furay rasaas ayadana rasaastaasi ay qaybta sare ee jirka ka haleeshay Shaafici Maxamuud Xasan isagoona ugu dambeyntii dhaawacaasi u geeriyooday. ugu dambeyntii garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Xuseen Xasan Maxamuud Macde ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii Allahu naxariistay Shaafici Maxamuud Xaashi. si kastaba ahaatee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka soo muuqanayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwaas oo dilal u geystay dad rayid ah iyo askar kale oo ay shaqo wadaag yihiin. waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira sanado xabsiya iyo sidoo kale dil toogasho.